waxaa ka mid ah maqaasadda shareecada Islaamka ay la timid inay kulmiso quluubta dadka muslimiinta ah dhexdoodana ay dhigtay walaaltinimo dadka muslimiinta dhexdooda. Lidaalik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sharci gareeyay cibaadaad aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah cibaadaadka salaadda ciidda. Waxa uu ahaa nebigu sallallahu calayhi wasallam mid dadka amra inay u soo baxaan salaadda ciidda, xataa uu amray dumarkii iyagu ku sugnaa xaydka, isagoo leh nebigu waxay soo xaadirayaan khayrka iyo ducada muslimiinta. Waxaa mustaxaba in la soo maydho, sidaas oo kale laysa soo qurxiyo oo la soo udgiyo xafladda aadka u qiimaha badan ee salaadda ciidda. Waxaa kaloo sunnaa ciidda fidrida inuu qofku ku soo afuro tamaraad inta aanu iman musallaha iyo goobta uu ku tukanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aan u soo bixin salaadda ciidulfidrida ilaa uu soo cuno tamaraad. Waxa uu bilaabmayaa waqtiga salaadda ciiddu marka ay cadceeddu kor noqoto qayda rumxin, yacni in la qadara waran joogi ilaa inta ay samada bartamaha ay u iilanayso. Waxaa sunnaa in lagu tukado meel banaana oo musallaa, laakiin aan lagu tukanin masjid. Haddii lagu tukado seedhibma leh, hadday u suurtoobi weydo ay u fududaa weydo dadka musallaa ah ama ay ku adkaato inay tagaan meesha ay ku tukanayaan. Sunno maaha in la adimo, sidaas oo kale in la aqiimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid u soo baxa maalinta fidrida ee ciidulfidri, saas oo kale ciidul adxa ila almusalla, dhanka iyo musallaha. Sheyga u horeeya ee qofku uu bilaabayaa waa salaa, taasoo sifadeedu ay tahay ama salaada ciidda sifadeedu ay tahay laba ragcado, taasoo takbiiranayo takbiiraadka hore lix takbiiro marka uu la yimaado takbiiratul ixraamka dabadeed, iyo istiftaaxa markuu la yimaado ee qiraa'ada ka hor. Ragcada labaadna wuxuu takbiiranayaa shan takbiiro marka laga yimaado bacda takbiiratul intiqaal, taa uu kaga soo toosay rukuucda. Gacmihiisa ayuu kor u qaadayaa takbiir kasta maciida, ilaahay baan u takbiiranayaa, sidaasoo kale waa u tasbiixsanayaa, ilaahay mahadnaqiisana waa farabadinayaa takbiiraadka dhexdooda. Waxaa sunnaa inuu akhriyo labada suuradood ee alaclaa walghaashiya, suuratul aclaa iyo suuratul ghaashiya, ama inuu akhriyo labada suuradood ee qaaf iyo qamar. Intaa dabadeed waa u khudbadeynaya imaamku salaada dabadeed laba khudbadood sida jimcada oo kale. Waxaa sunnaa inay soo xaadiraan khudbadaas ay dhageystaan dadka iyagu soo xaadiray. Waxaa kaloo loo sunnaya maamuumka inuu u soo dheereeyo dhanka musallaha isagoo lugeynaya, sidaasoo kale inuu ka soo noqdo oo uu ka noqdo waddadii uu soo maray markii hore mid aan ahayn. Waxaa loo sunnayaa qofka ay dhaafto salaadda ciiddu inuu qalleeyo qaabkeediina uu qalleeyo. Ma dhammaystirmayso farxadda ciiddu ilaa in lala yimaado mooyaane daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lana sameeyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ee uu sharci gareeyey.